waxa rabaa inaan qiimo timid jaraha ugu raqiisan magaalada Muqdisho ii kan ugu qaalisan ani ma gali dooni laba qof oo aad taqaanina gelin doona ayaga qiimeyn doono insha Allah muqaalkeen halkaan noo bilaaban doona yes guys ninka xasan oo ay waa kana kaban kal soo saare timid jaraha ugu raqiisan maxaarna inaan xasan ugu jarno ma fahmino ninka tuur yar la ina tiktok beelas ku aragtay laga yaa tuur yar yaa ka seeno maanta baraha xasan oo kursi uu ku fadhiyay la sidii hal mar kor u qaad dhagax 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 uu ku fadhiyaa sababta ee all this gold yaa la all this gold been ma wallah xasan oo waa kala xasan oo lo jara timaha xasan oo dhor maalin kor oo jirta laakiin hadda mar labaad raba in loo jaro ma fahmino loosay anigaa badgelinaysa xanuun mar hore ugu dambeeyay maantii soo xusuusinaysaa shalay sakeen cidii taqaanaa taqaano qarraf qarraf sakeentii shalada lagu xuqaa xanuun badanaa ii yaalo laakiin waxa waa anaa dalbaday tan oo all this gold yaa taagana in fact yaa xasan oo bandhigi tan tan uu qaalisan ma jiraan mister raqiiska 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 doortay okay xasan oo hadda waa kana ka raqiiska loo jira timis hadda waa kana before u jeedin shaqadan aad bilaawayna tuuriira bilaaway come on شليس كنتي مكينه يافود ذات بالبيريا تليو مكينه بسرعه المشكله نكا مكينه دا فودو حسنو سانه لو جري دونا لعقت لو جري دونا اذنك اركي دونا سان والله واه حسستاني صاحبكي سغاشك سو كعي جري توريال غانتا خلاص ما حنون بدنا والله نم في عناتا دمبيل متيد بسم الله كو ابتغي فرتله مركو ساي وريحه ما عرفت هذا دانك ميغي سيدو اس مركو ساس دانك اي قبط إني فرتي سيدي حبيس عمل يحلو مجرد استريد وحولا ماشي جو اريا ماشي سك جو ها اريغو حنو اسمي شيك ادي اري والله ما وحو عن شلدا اري باها والله شلدا شلك كبيره تبالو جربي اريغا عن افكو غلي ماركو اسك دغنا اه تاليو ماكينتي ايتن معو كل دونتا أكل دوينتا مكينتا معنا هوس وشقيسا قرقرة لسوق جلينا أوكي تن لك ماذا حنا قفك سان سوق جلي قورتو إيه حنون تقفك ماذا حمرك على صورة عذي توسي نو والله قورت قورتا كدالي إسا كدا قورت حنون حركة حنون ملا هذي حركة حنون ملا والله حركة حنون ملا بيما حح يقرح مسكيني سدي sano hadii bis waa timiiso okay mo yaa walu dhameey wallahi awe miyarada isku fiir lahay okay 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 click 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 oh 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 aw miyarada ana isku fiir lahay asalka wada taade miyarada aw he ya ana isku fiiri mirabi miyarada ha ay ma miyarada ye kamerada video doola gurigeen waa kos moogta timjaraha ugu raqiisana lagu jiro ya damiyarad meshii ma doonaa lacagta ugu jirta meeqa waay laatiisha sinti waay ay laatin ishin sinti ya laatiisha sinti ya saahan dilii qurxii ha laakin timbali ga jafin mujeedin wax yala lugu kuldo yaa dhisha shalli sakiin dilas ku jira qasab waa qabaysay timbali ska jafaa timbali ska jafaa ana dareemo sawano ununa dareemo timbali ska jafaa ee shaada mara ku xirabe ah wallahi wii kale kale saaxiibkii lagu kala kiciyay saaxiibkii weeyo xooday dharkii horto ii ilaaliyay maro ii xire saaxiibkii oo ma dalna san nus dollar dibna la tashan ma madaxna lagu jar ilaa marada aneeti nus dollar oo galnahay nus dollar yaa ugu dambeen weel dhameey ninka xasan oo ahay waa kaasa oo kala kacsantay si fiican adda okay tamaano okay qana xasan ahay okay ma aniseeda inuu kan si badnaana ninka timjira uu qalisna geeyay maya toor yare gacantiisa aan ii fadhisa ku dhahay okay migan si badna wala qor xir wala qor xire boorka waa laga jaf marketing dili dhameey maxaa galo iga dhiman okay asalaaki wax badan uu ku dheeraaday laga yaba muqaalka la si socdo insha Allah wasiis cun doona
yes ninki xiyo ahay waa kana yahiyo nasiib u yeeshtay in loogu jaray timajara ugu qaalisan magaalada xasanow ay daawo soo aragtay si loogu soo jaray yahiyo waa kana timajiro iyo loo bilaabay faamido ay raadin salaamad maan xawaay saabta loo sii faante maanta xawaay li saaxab tu faamina waxa kamera ka dhunta waa iska timajara waa ligi aad maanta xaliilayahay ninka markii ku uu sheegay filinkii ugu qoro mina way waxa dhacay filinka weyn waa maxay waay nina shalay sakiin loo soo jiray jiraan ee markaa aad jiraan si jacal agee nina shalay sakiin loo soo jiray adin inta uu jiraa shaqada inta uu ka adin ku dhawaad ninkan laba saacadood aa madaxiis bacala asidhan laba saacadood shaqadiisa qaadan ee faabiro laba saacadood yaa markii insha Allah hooshiis hadda bilaabtay dadka waxay suugla yihiin markii lagu jiro waxa la nagu dhameeyo lacagta inteena qararta markii ugu horeysay waxa way janaal fulusi aan kasoo noqdo aad iyo aad waxa farxad gooni ii tahay saaxiibkii waxa way thank you thank you markii hadda waa kaasa ninka hooshiis hadda bilaabtay ilaa dhamaadka socda lacagtan waa isla arki doonaa dhamaadka aa nagu rahay yeah let's go kaasa qaybta kala loo soo gudbi tiba waa loo soo jare wax kala aroos asku maleeyo ayaa aroos asku maleeyo tagay hada ijaalo jiruya then u jigaalo dhaqa khalas lugis soo baasa beesh say u jiraan yaa wajid dhaq iyo wax badan oo sii dhabay kadib waa rasiidka muhiimadeena anaga rasiidka waay yaa insha Allah yes ugu dambeyn hoosha soo dhameen rasiidkan gacanta ku haya rasiidka meesha ku duula laakiin dadka meesha ka shaqeeyma oo galan faadro kaamirada diidayaan laakiin rasiidka ka kara wallahi saaxiibkii rasiidka ninka waa qoro waa arag laakiin fiiro ana arag fiiri rasiidka waxa uu kan amd qala saddex laba saacadood isheeg saddex saacadood meesha noqotaniyo saddex saacadood ninka lihiis mid kale to waxa aad uga hambaleeyna horto meeshaan aad ka jirtay waa qas barbar waxa waaye la jamino ay madaxa isaarad diiman sidoo kale waxa meesh marmeen ninkaan leeyahay lucy wallahi ninka habit asawalo ku boosarta ko tinta dhinac ka xukun tahay adiga leedo bidi safar kayga oo tusiya hawl aan tusnaa safar kayga bidi lacagta lacagta ani waxa waa marka lacagtan ani intan waa marka 0.5 kaas waa هذا لو تيشن سيتي الله حتى لو تصدق على رقم كدر لكن نكل عكتيس والله كنتن ايشن دولار كنتن ايشن دولار دولار بوينتي سيجي سوا هذه اللي احنا سيتي وهذه يا كنتن ايشن دولار اي بر عمل وهذه اوكي لعقتان ادي لو قبت مسكو خلمان مسي والله waxa dhig kara waa aad iyo aad isku khalmaan laba saacadood la rugay ana bis macda saacadood waa aad iyo aad okay walaa la qof nus dollar la u jaray qof condition door la u jaray oo kale igti waya mid mid okay okay okay
يا بركان ادي هذا ما ستي مخالكين مهمتي انت انا هيد نيكان 20 شي ستي لو ادن دولار نيكا لو جر نيكان كنتن شن دولار كنتن جروبي حواي ماشي قدرت تسوي دولار اوكي انا بما بما يا مركي ادي هذا ما ستي هذا مخالك انت سوغرتين بليز جنل كده كسبت سبسكرايب صار سبسكرايب نو صار ده نو جكتن مخالك على جريس نشر جري يا كبوحي ما فاهمينو حسن بوله يحب بوله هكذا سالباتي شن سنتي يكنتي شن دولار يا بركي عادي هذا بس دي مقالك مقالك انت كل مدونه نبت قليو